ururka Somaliland Mental Health and Support Organization waa urur mutadawiciina oo ka shaqeeya taakulaynta dadka la nool xanuunka dhimirka. Ururkan ayaa hirgeliyay dhismaha qaybta dhimirka ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ururkan ayaa sidoo kale gacanta ku haya isla markaana daawo iyo daryeel joogto ah la garab taagan ku dhawaad 20 qof oo la nool xanuunka dhimirka oo danyara oo aan awoodin in ay dhaqtar tagaan. Ma jira hay'ado ururka caawiya balse waxa ay kaalmooyin uga yimaada walaalahooda muslimiinta gaarsiiyaan dadkaasi danyarta ee la nool xanuunka dhimirka. Ururkan ayaa guryahooda ku booqda dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay dhaqtar tagaan iyagoona guryahooda ugu geeya dhakhaatiir bil kastana si joogto ah dawooyinka u siiya. Mas-uuliyiinta ururka ayaa guryahooda ku booqday dad la nool xanuunka dhimirka oo ururku gacanta ku hayo isla markaasina si bilaa ururku daawooyinka u siiyo. Waxaana dadkaasi ka mid ah ayaan leh oo hore silsiladan adarka saanay ugu xidhnayd markii ururku dawooyinka u bilaabayna Allah caafimaad taama uu siiyey. Waxaa la joognaa ayaan leh oo ka mid ahaa dadkii aan dawada siinaynay muddo sanadaba ee silsiladaysnaa alxamdulillah. Hadda faamiligiisa ama reerkiisa silsiladii way ka fureen, waa ka iska jooga maanta banaanka. Wax weeyeen ayaan leh, keliya uma baahna moogtay dawo, wuxuu u baahan yahay daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Hu iyo hoy buu u baahan yahay. Halkan ay degan yihiin iyagu xataa ma laha. Waxaan ka codsanaa walaalaha muslimiinta inay il gaara ku eegaan walaalaheenna dhiban, mar walba aan la iloobin. Waa la isku eegayaa. Haatan waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysnaa ama bishii barakaysnayd. Dadkan waxay inoogu baahan yihiin, waxay inoogula farxaan, inoogula ciidaan, inoogula joogaan. Hadda waxaan ku suganahay annagoo ah ururka Somaliland Mental Health Support Organization iyo TV-ga Star TV, waxaanu u soconaa maanta hawlo samafal iyo wareysi u kuurgelida xogaal noqoshada dadka ururka Somaliland Mental Health Support Organization ay dawada siiyaan, ay kusoo sadaqaystaan walaalaha muxsiniinta. Hadda waxaan ku suganahay mid ka mid a guryaha aanu dawada siino oo ay dega tahay Fayse Mataan Cabdilaahi. Alxamdulilah, hadda Faysi waa dadka ugu caafimaadka badan iyadaa shaqaysanaysa. Gurigeygu waa gurigan aanu hadda taagannahay. Alxamdulilah, dawada way ku caafimaaday. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaya in Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Walaalihii kasoo qayb qaatay dawadana waxaan leenahay Ilaahay idinka jitaay siiyo. Assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Marka hore waxaan ahay anagu dadka xanuusta waxaa la yidhaha Fayse Mataan, in dawadan qaataa waan ku fiicanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku fiicanay walaal idinkuna. Marka imika mar haddaan bogsanaanu fiicannahay, aan dawadii ku fiicannahay, imika wuxuunbaa iga dhiman shaqo waxay aan ku shaqaysan lahaa ayuunbaa iga dhiman. Alxamdulilah waan fiicanahay, aad baan u wanaagsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaal idinkuna waan idin salaamayaa. Alxamdulilah walaal idinkuna waan idin salaamayaa. Haddaba walaalayaal, dadkani keliya uma baahna dawo, waxay u baahan yihiin daryeel joogta sida raashinkii, dharkii ciidda, maadaama ay tahay xilli barakaysan, xilli lagu jiro xaalado adag oo koronaha iyo ay dunidu maanta xirxiran tahay. Walaalaha soo caawin jirana badanka ay ahaayeen dadka qurbaha. Waxaan leenahay walaalaha iyo gudayo dibad baynu isku tagno, aynu ka qayb qaadano ciitiinta iyo ka farxinta walaalaheen sida ay noola farxi lahaayeen. Dadka guryaha koos xidhan ee ururka Somaliland Mental Health dawada siiyaan, waxaa nala joogta hadda walaashii waa Qayre Maxamed. Qayre Maxamed Ibraahim wuxuu halkan ku xidhnaa muddo ilaa 15 sano ah. Ururku wuxuu dawada u bilaabay sanadkii hore. Waxay walaashii noo sheegtay inuu dawadaasi uu haatan marka hurdada kale ku seexdo, hadalka oo kale, cuntadoo kale, alxamdulillah ay wax badan tartay. Waxaan uga mahadnaqasaa walaalihii soo caawiyey, in Ilaahay ka jitaay siiyo. Waxaad ka warantaa xaaladiisa, ka waran hadda dawada siduu ku noqdaa? Dawada hadda wuu ku fiican yahay, wuu ku nastaay, wuu yar qayladiyo wuu yar joojiyey, waanu wanaagsan yahay, buuqi badnaanu ka yari.
hadaba waxa uu ururku doonayaa inuu silsiladda ka jeebiyo sanadkan gudhihiisa ku dhawaad 200 oo qof oo la nool xanuunka dhimirka oo ah dan yar oo aan awoodin inay dhaqtar tagaan ama ay dawooyin iibsadaan hadaba ka qayb qaado taakulaynta loo sameynayo walaalahaaga muslimiinta ee dan yarta ee la nool xanuunka dhimirka wixii aad awoodan ugu soo hagaaji nambarada iyo akoonada hoos ku xusan